ان run ahaanti dakhliga waa naftada ka qaadana qad u qad guud ahaan xafiiska dakhliga wuxuu ka kooban yahay 32 shaqaale ah oo isugu jira waaxyo kala duwan in shaqooyin balaaran oo loo aasaasay xafiisku oo laf dhabar u yahay inay isku xirka dawladda u shaqeeyaba iyo xafiiska ka howlgala oo ka shaqeeya in waajibaadka u yaalay waxaan filayaa inta loogu baahnaa 12 bilood hadda aan joogno وكمل اللي حفيزكم إنه جودية فربضاً وعيقلنا فربضاً تابرة فربضاً بيرجلين فربضاً شغالة سنينا وحنو نجارسي سي إنتو من كان بلاد وأن هرو اللي عجرين إن قرشي لو ترجلي أنا أعرفنا دولار بهاين سو يسبدل كم أوراعي أنا أعرفنا تاسو وحابي أن سول شيء إيه كانت إن تضوي ترانس تقل استاو قفل بهالكيس الله وطبعه لقوا عيقلي دخلوا inu degmada iyo dadka la fadhiyo yahay oo ambalaas haday tahay hadii gaadiid u yahay hadii waxbarasho ay tahay dhamaan laga holgalayo shacabki markii la fahansiyo dakhliga ujeedka uu leeyahay een samacadihi iyo makarofanadi iyo gaadiidki oo la tagnay macluumaad qabalayadi ilaahay wuxuu nagu sameeyay oo noo soo rageliyay in qorshihii 12 bilood noo yaalay aan dhaafno qorshaha soo ahaa 12 bilood waxa noo yaalay 17 milyan 712,286 وأنا أعرف أنك شنو يعني بقول كيف لوان مرينا طبعاً كم برد حتى وقت أنك تعدي دخل وادي أول ما سو حرون جرين ده إذا بدل كي سو دعواني كي شيء مرة هوري أول دخل ينوف في المسو حرون جرين ولو سنة كي هوري سنة كان هذا طبعاً كي بلاد هوري طبعاً كم برد أنا هذا طبعاً كم برد كافي عنا هاي دخل يقول أنا وخيرة طبعاً كي بلاد هوري وخيرة سنة كي هوري سنة كان سنة كم بدين دخل يقول سو طبعاً سنة ولا يبغى والله غدر عين تبعاً يلا هذا سنة كم كبدين سنة كي هوري هذا نقرشي والله سبحانه وان أعرفنا marka mashruuc fara badan way fuleen wax mashruuc hadda 10 ka bilood qorsheysna xafiiska maayada kulli aan ku xaragtaan balaga yaba wax mashruuc qorsheysna ma jiraa oo fulin ma jiraa way fulin mashruuc dhamaan tood hadii daawadi dhawla ahayd hadii dadka ahayd hadii dhismayaasha ahayd hadii dayactirada ahayn hadii buufin ahayn dhamaan wixii u qorsheysna xafiiska maayada ee ku cunna inuu dakhli soo baxo uu qabsanay maadaama dakhli soo baxay waxaan go'aansanay dhaxal guntiis ka xidhnay een horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa wareysiga labaad ee sanadka gudahooda laga qaadayo SRTV ay ka qaadayso inaan ka mala dhaliyo qorshahayga waxay kow ka aban dhigi karaa SRTV oo ma dhici jirin in wareysina laga qaado anaga xafiis dakhli ahaan siyo macnaheedu degmooyinka inta badan maadaama aan gees ku naalo maysa dhici jirin maadaama sanadka bilowgiisna laga qaaday wareysi waxaan xada gunti iska xidhnay oo qorshaysanay in wareysiga xiga ee la qaadi doono mid meel dhala uu noqdo halkaa waxaan aad uga mahadcelinayaa SRTV inay nagu soo booqato marar badan sababtoo ah waxaad uu ku sugayay sida banaanba u fadhinaysid taamaka waxaan ogol leeyahay abaartii anagu wax saameyn dakhli ku keentay ma laha sababtoo ah 32 xubnood dakhli ka hadlay marka laga reebo xaqaha iyo wardaha dhamaantood waxaan halkan soo saxnay in dakhli loo istaago tuulo center wala hoosaad ilaa magaalada laga shaqeeyo anagu isku duuban waxay keentay marka abaartii dakhli waxba nagama saameyn anagu wax saameyn anagu keentay ma jirin abaartii dakhli waan oranay waan shaqeynay wacyigelin baan sameynay fara badan waxaan u dulqaadanay in loo baahan karo in madda loo adeego yaan isku daynay taa darteed wax dhibaato inuu ka timaado dakhliga waa si sahal ah loo shaqeynayo toban bilood xafiiska dakhliga waxaan codsanayaa inuu caawiyo kow tababarro fara badan waan ka codsanayaa xafiisku haddii la isu yimaado oo degmooyinka fara badan ay tababarro la isugu yimaado khibrad waa la kala qaadani aqoonta qofka tababarka qaadanaya kordhaysa xafiiska hadii aan ku bil tababarro inuu badiyo aad baan uga codsan lahayn waxaan kaloo ka codsan lahayn een sanadka hadda waa gabagabo sanadka dambe islaama la qorsheynaya dakhligiisii degmooyinka isku awoodna maaha hadda dakhliga sanadkan hadda aan ku leenahay waan dhaafnay sida lagu soo sarilay baa garanaya dardaarihii madaxweyne aan qaadanay ee dakhliga in laga shaqeeyo ahayd dadku cidiyaha nooga baxay marka in bal daraasaad kale hadda lagu jiro la sameynayo mid laga mana dhaliyo uu noqdo oo degmo walba tabarteeda la saari karayo sababtoo ah dakhligu hadii la iska gaamado uu micnihii hadhow mashaariic qaar baa laga yaabaa inay qabsoomi waayaan marka waxaan xafiiska dakhliga aad uga codsanaynaa in intaan sanadkan la qorsheynay aad dhicinin masaadi degmooyinka la saarayay in degmooyinka la yimaado nalala tashado xogta kala qaadano degmada kabaasiteeda la firiyo lagu saleeyo markaa waxa iyadu qaadi karto xafiiska dakhliga hadii aan ka codsanaynaa